كدي بربركي دولدة سوماليا كوسا قال بقول كويا سجاشنكي وحا لجمع مولا يي هودا سوماليا جودها دلك كينيا تا وحا اي دتك كحال در اريمهن وسببين ان و اما دياردي سي دايما دحبين اهورو كينياتا اني اوباهنين ان اي مقدشو لسو حريرتو سي اي اوغدقاتو ميل كميدا جودها دلك سوماليا تا او دد بدن ايو اركان ان ولي سيادة اما gobnimada ama xornimada Soomaaliya ay wax badan ka taabanayso waxa soo socda kulan uu madaxweyne Farmaajo si gaar ah ula yeelan doono Uhuru Kenyatta oo la aaminsan yahay in uu ahaa madaxweynaha ugu dhawaa marka laga hadlayo ololihii doorashada ee Soomaaliya ay gashay bilihii la soo dhaafay arrimahan iyo arrimo kale oo ku saabsan booqashada aan dawladda Soomaaliya lagu soo wargelin ee Uhuru Kenyatta oo Soomaaliya ku yimid waxaynu ka wareysanaynaa oo khadka telefoonka iminka si toos ah ugu jira wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waa Zakariya Maxamuud Haaji Cabdi ku soo dhawow barnaamijka dabagalka wararka wixii dhacay iyo wararkii maanta oo dhan isii soo tarayay sideed u akhrisay bismillaahir rahmaanir rahiim waa maasan tahay daawadayaasha Soomaaliyeed oo daawanayaana waa maasan yihiin waxa weeye madaxweyne dal uusan lahayn soo galay oo aan cidna kala tashan waa dambi aad iyo aad iyo aad u weyn markii laga hadlayo cilaaqaadka dawliga ah iyo shuruucda caalamka u qoran. Macnaheedu waxa weeye dalkaasi inuusan lahayn madax bannaani, inuu dalkiisa ka tirsan yahay, suu rabo inuu ka yeelo, haddii la ku run yahay uu iska dhagatiro, iska indhatiro, ummadda iyo dowladda dalkaasi ay leedahay. Uhuru Kenyatta sidaad u sheegteen ba wuu yimid calamasaarkii madaxweyne Farmaajo. waraag qurux badan oo wanaagsan buuna ka hadlay oo dulis wanaag ah waxaan si daraa inuu maanta arrintaa ku kaco wixii uu sheegay oo dhanna waxay caddaynaysaa inay munaafiqnimo ahayd uusan muxuu ahaayto urka ka yiri aysan urka ka jirin dowladda Soomaaliya saddex sano ayay ka weyn tahay dowladda Kenya 1960kii baan xorriyadda qaadanay bishii 26kii Juunyo 1 Juulay labada gobol oo Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka kooban tahay Kenyana waxay qaadatay 1963 asibdaradana waxa weeye in maanta Kenya oo aanu anagu ka daaweynahay dowlad ahaan awood ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhul ahaanna aanu ka muxuu ahaayto kaga horeynay inay maanta sidaas karaamad darada ah ninkii madaxweynaha ahaa oo shuruucda caalamka ilaalin lahaa wasiir laga hadli maayo laga hadli maayo agaasine waxaa laga hadlayaa madaxweyne dal daris ah soo galay oo aan cid uu amarka qaati jirin oo cid uu u sheegi jirin arrintaas waxay cadeynaysaa waxa maahidin weeye dad Soomaalidii Zakariya marka laga yimaado dowladnimada iyo marka laga yimaado dowladnimada iyo siyaasadda iyo waxyaabaha qoran iyo taariikhda marka laga yimaado xaqiiqda dhulka ka jirta waa in xadka labadiisa dhinacba ay joogaan ciidamada xoogga dalka Kenya ma u baahan yahay Uhuru Kenyatta in uu Muqdisho soo waco isaga oo heli kara in taliyihiisa ciidamada ee Dobley ku sugan uu la soo hadlo diyaaradiisuna ay sidaa ku soo cagaarigato Dobley waa ciidda Soomaaliya ay leedahay oo xuduudda Soomaaliya ayay ku jirtaa dhulka hadda iyada ay xadka la leedahay oo ay Kenya sheegatana dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed degan yahay weeye oo dowladda Ingiriisku ay bixisay markii dadka Soomaaliyeed isku raaceen inay Soomaaliya ku darsamaan intii jamhuuriyadda ahayd oo xorta ahayd oo madax bannaanayd weeye inta uu ku xadgudbay taariikhna ma ahana waa xiriir caalamiya waa shuruuc caalamiya weeye madaxweyne iska soo geli kara waddan uusan lahayn isagoo aan ka amar qaadan oo usoo sheegin dowladda waddanka ka talisa ma jiro waxa weeye waa ciyaal suuqnimo weeye waa xadgudub wax dowladuhu ku kacaan maaha iyo kaadi ciidamada labada dhinac joogaa sheegaysa waa run waa jiraaniin
operation by soo galan ee waxay soo galan hadaan la kuuran yahay inay ku caawiyaan ee soo aha sida ay u sheeganayaan ee dadka dagaalamaya shabaabka ah laakiin waxa cad hadda maslaxada Kenya inay u joogaan halka waayo soo kooban hadlin maslaxada Soomaaliyeed wuxuu ka hadlin maslaxada Kenya ka hadlin waa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan dadka ciidamada ajnabiga dalka soo geliyay oo tuurta ku sita maalin walba oo waa walaalaheen leh waa inay ogaadaan nin asxaab u galaya inuusan jirin dalkooda iyo dowladnimadooda iyo madax banaanidooda in duulaan lagu yahay waa inay ogaadaan arrintaas waxa weeye waa wake up call weeye waxa loo baahan yahay marka in muxuu ahaa mid aan lagu qabsado dowladda Soomaaliya ay ka hadasho mar haddii wasiirka arrimaha dibadda uu yiri kama warqabo wasiirka dowladda Soomaaliya hadduu yiri madaxweynaha Kenya soo galay dalkayga kama warqabo oo muxuu ahaa labadii xafiis oo dalka u sarreysay aada weydiiseen oo iyaga laftigooda aysan sheeganin inay ka warqabaan macnaheedu waxa weeye waa breach of contract waa breach of maxaa la yidhaahdaa qawaaniinta caalamka ka hor imaansho weeye waa karaamad darro ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed lagu sameeyey waana in lagula xisaabtamaa ruura Kenyatta arrintaas golihii fulinta haddii ay 24 saacadood kasoo wareegatay oo aanay xukuumadda cusub ka hadlin xukuumaddii hore ee hawsha sii haysayna ay sheegtay in aanayba ka warqabin golihii sharci dejintaad ku jirta maxaa idinla gudboon golaha sharci dejintu waxay la xisaabtamaan in muxuu ahaa golaha fulinta ay la xisaabtamaan annagu xiriirka caalamiga hay-adda loo qaabilsano guddigaan leenahay laakiin waa baarlamaanku baarlamaan weeye waa baarlamaan iyo baarlamaan dowladaha iyo maamulada dowladaha dowladaha iskale maamulada iskale marka dabcan wixii dalka ku xun oo dhan waajib baa naga saaran inaan ka hadalno oo hadda dalka iyagi weeye mas-uuliyiinna waa nahay hay-adda ugu sarreysa dalkaan nahay arrinta aad iyo aad baan anigu shakhsiyan uga xumahay laakiin cidda la rabo inay ka hadasho oo shaqadeedii ay tahay waxa weeye golaha fulinta ama kuwa soo socda ha noqoto ama kuwa hadda jooga ha noqotee muxuu ahaa khaas ahaan ra-iisul wasaaruhu inuu arrintan ka hadlo weeye hadduu cid xil saaranayana wasiirka arrimaha dibadda hadda sii haya hawsha inuu xil saarto zikri waxaa la hadalhayay in wadamada dariska soomaaliya gaar ahaan ethoobiya intii doorashada lagu jiray intii ka horeysay adigu dadka u ololeeya aad ku jirtay in cadowga soomaaliya ay tahay dhibaatooyin badan ay ku hayso haddii kenya lagu soo daro soomaaliya ma u ekaanaysaa dal aan madiqada ku noolaan karin oo aan dariskiisa ixtiraam u hayn maya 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 soomaaliya mandaqada waa ku noolaan kartaa waana ku nooleed waana ku noolaan doontaa dadka dembiga gelaya dadka dariska a weeye oo soomaaliya duulaanka ku ah cadowga ku ah oo iyagoo dal iyo dad ka haystay haddana kii muxuu ahaa adduunku aqoonsanaa jamhuuriyadda soomaaliya ay maalin walba kusoo xadgudbaaya dembiyadaas dadka soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta ay waxbay ku leeyihiin ama ha noqoto heer gobol ama heer qaran ha noqotee sababtu waxa weeye waa waxay u badan tahay inaysan garanaynba yacni dalka in la kala leeyahay qolo walba dalkeedii xuduuddeeda ay kala leedahay ama si kaleeto oo ah yacni si daciifnimo ah oo basaasnimo ah oo ay ugu jiraan labadaa midood mid weeye waxaa loo baahan yahay dowladda cusub inay arrintaas saxdo gudaha iyaga dhulka iyo cirka iyo badda intaba ajnabi baa haysta waa la ogyahay taas labada maalin ee soo socota madaxweyne farmaajo waxaa qorsheysan in uu booqasho rasmi ah ku tago dalka Kenya iyadoo arrinkan taagan yahay ma kula tahay in ay haboon tahay in madaxweynuhu uu casuumaadda Uhuru Kenyatta uu aqbalo Nairobina uu kula shiro madaxweynuhu isagay ku xiran tahay suu yeelaya laakiin anugu waxaan qabaa shirkan waa shir caalamiya ama shir afrika weeye oo dhulkaas un baa lagu qabanayaa maahana shirka dowladda Kenya iskama hay lahaa arrimahan iyo arrimo kaleeto oo muhiim ah oo labada dowlad ka dhexeeyana in lagala hadlo iyada oo protest la geeyo waa loo baahan yahay intaan madaxweynuhu tegin arrintan in si rasmiya dowladda Soomaaliya uga soo saarto weeye dowladda Kenyana waxaa laga rabaa inay muxuu ahaayto cudurdaar iyo apology bixiso dibdamana inaysan u noqonayn ay ballan qaado waad ogtihiin oo diyaaradaha Soomaaliya ka baxa waxaa lagu dejiyaa magaalada la yiraahdo muxuu ahaa Wajeer Wajeer baa lagu dejiyaa dadka halkaasaa lagu baaraa markaas ka bacdi ay haddana socdaan yacni waa arrin ku xadgudub ah oo yacni umadda Soomaaliyeed la yaraysanayo micno inaysan lahayn loo yeelaayo umadda Soomaaliyeedna umad saasa maaha umad awood la weeye ilaahay awood siiyey
نماله دله محوه تبقال له محوه حدود له كلية واحد لوبة هي دتك الصومالية نوع عاسة دولد أيني دفاع ذا هو الدفاع لحدوده هذا يقول هذا الكبا أي أما النقطة هو هالنقطة أما بس النقطة هذا بده أردن وعلى سنتها شغلكم اللي ينبد هذا أما سنتها هي كل ولا برها أو كلهم يستبعها لكن مجنبية أيا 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 وحودي قرطه والله يسا زكريا محمود حاج عبدي حلبان كتر سن بارربان كفدرال كهي سوماليا خدك تليفون كمقاردة مقدشو أيو برامج كدبقالك ورالك وقيب قادني هذا أما سنتها حلبان